gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Reddi Rooshil Jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa uu kaga hadlay xuduudaha Soomaaliland iyo Puntland iyadoona muddo laga joogo toddobaad uu dagaal ku dhex maray ciidamada Puntland iyo Soomaaliland deegaanka Tugaraq ee gobolka Sool. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in deegaankaasi ka tirsan yahay gobolka Sool. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay duulaan ku ahayn maamulka Puntland balse ay ilaashanayso xuduudaheeda. Waxaan ku suganahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay amaan isugu yeeray saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowligaaba inaan ka hadlo hawsha jiida u dhaxaysa Soomaaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iska horimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir oo leh Gudqaboobe oo ah gobolka Sool, deegaan ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa halkaas iska horimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Marka ugu horreysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan geeska Afrikada Bari, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee international-ka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray Soomaaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax muran lahayn, waa xuduud marmo doonta ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Soomaaliland garanayo. Waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola, waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka kasoo jeeda. Wax muran ah oo qaylo ah iyo wax mataqaana mushkiladahay xuduud aanay ka jirin weeye. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirina. Taas waxay caddaynaysaa markaa in dowladda Soomaaliland iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu aanay marnaba duulaan ku ahayn dal shisheeye iyo dad shisheeye ee meesha ay ku sugan yihiin deegaankeeda. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jabhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Soomaaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 2019 wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmood ah, barobagandooyin iyo xasarado iyo hurin colaadeedna ka waday. Taas oo ay dowladda Soomaaliland arkaysay ay saxeerinaysay nabadaynta iyo ammaanka gobolkan geeska Afrikada Bari in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan ku soo qaadeen degmada Qorley oo ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya 20 qof, waxayna ku dhaawaceen 30 qof. Magaalada Qorleyna waxay u geysteen waxyaalo fara badan iyo barakicin fara badan. Waa magaalo aanay xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan ku soo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorleyna waxa weeye 22 qof. Muddo sanad gudaheed waa markii labaad ay soo weeraan, waxaana ku dhaawaceen 7 qof. Saad la socotaan, waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qorley meel aan ka fogeyn. Isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolo dhaqata ee reer Soomaaliland. Soomaaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada nool yahay.
وحان عد كستا وشيغنا ان دول ان من كان مامول غوبلاد كبوتلان اي مركز تغردرا ودان اي دولان ودان اي دول بوبيهين دول ان لهي كوسودان مغالده لا يراهدو بوره ودل او اه مغاله كميدا غوبل كسول اي سومانلاند يعني waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka waxay seereysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda ee saad la socotaan ee waxa lagu dhisay dhulka ee ama lagu seereeyay ee boroomada ciidamada Puntland wax cadweeye wax qarsoon maaha ee waxayna ka wadaan dhul boob iyo dhul durugsi ee waxay rabaan xuduudii caalamiga ah ee u dhaxeysay een maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ama een beesha degta hadaan hoos u daagdego gobolka Sool iyo beesha degta gobolka Garoowe in ay boobaan iyagoo shaarkii maamulka Puntland huwan haday tahay ma taqaanaa isha dhulka ee xoola daaqsimeedka iyo haday tahay dhulka deegaankaaba een waxay wadaan in ay xuduud beenaad ka sameeyaan een meelaha qaar kood ee sida ma taqaanaa meesha la tafeen een Faluriyaalo kale een aan u soo horreen xuduudii caalamiga ah waxaan u sheegnaa inaan yeelin waxaan u sheegnaa inaan suurtagal ahayn Mowlid Cali Star TV Laascaanood.